wuxuu yidhi axmedow waxaa la leeyahay gacantaadu way adag tahay ayuu yidhi. Waan ogahay dee dad badan oo aanu isku xidhannahay oo reer Gabeley ugu horeeyaan meel baa cuncunaysa. Aad maanta u xoqi maayo, laakiin waan idiin yar taabanay. Somaliland horta ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waddan ballaadhan, taariikhdiisu dheer tahay, dadkiisa gees ilaa gees, Eregabo ilaa Zeylac, dadkiisa iyo khayraadkiisu ay badan yihiin, barako badanina ay ku aasan tahay, magaaladan Gabelina ay markhaati ka tahay. Taas waxa markaa la soo gaaray waqti dadkii reer Gabeley ee 4 milyan iyo inta ka badan, reer Somaliland ee 4 milyan iyo inta ka badanihi inay sheeko cusub galaan baa aniga ila tahay ayaa la soo gaaray. Oo sheekada cusub midheegu ay noqoto mid ka jawaabta shaqo la'aanta dhalinyarada haysata, ka jawaabta wadda xumada waddanka haysata, ka jawaabta waxbarashada in kor loo soo qaado halkay taalo kor looga soo qaado. Daa'uud waa runtii dee waxbarashadu waa inay midho dhaliso oo dabaaica iyo waqtiga taagan wax ka bedesho, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay quality-ga sida kor loogu soo qaadayo. Sheekadaasi waa inay ka jawaabto arrimaha caafimaadka ku saabsan oo dhibaatada ugu weyna ay haysata haweenkeenna iyo caruurteenna xagga caafimaadka. Markaad eegto anu waan baaray wax waka. Sheekadaasi waa inay ka jawaabto waxa soo socda oo durba calaamadeysi meel walba lagu arkaya adduunyada, geeskan Afrika iyo Somalilandna ay ka mid tahay. Haddaana iguba horreyn, dabeecaddii weather, dabeecaddii iyo adduunyadu isbedelaysa, kulaylkani ciyaar ciyaar kani weeye ka soo socdaa ka daran, biyo la'aanta soo socotaa ka daran, iyo roobka guraya ayaa ka daran, cudurrada soo socda aan weli la arag ayaa ka daran. Laakiin Ilaahayna waynu barniinankuna waynu ka jawaabi, waynu isku diyaarin waxaas, waa in la isku diyaarin. Marka hoggaanka waddan waa halka taladu kana goodo lagana fuliyo wixii lagu heshiiyo. Taasina waa Somaliland dood u furantay oo maanta taalla. Dooduna maaha anaa ordaya iyo anaa xisbi ka wakiilaya, waxaa maaha. Dooda ugu weyni waxa weeye Somaliland halkay taalla, halkay ku socotaa, mustaqbalkayguna muxuu yahay. Taa weeye dood. Anigu dooda waan ka qayb galay, horena waan uga qayb galay, waan ka qayb galay. Marka dee arrimahan soo dayaamaya weli ururkeygii iyo xajinteedii iyo waqtigii waxaan lagu dhawaaqaya weli waan ka fikiraynaa. Ilaan waa inaad la hubsato waranka halkaad ku rideyso iyo markaad rideyso, sooma waa inaad hubsato. Laakiin dee Gabeley wax maxaanku lahay loo dhaafaya ma jirto, wax xarunta loo dhaafayo ma jirto. Taana marka aniga idinla socodsiin doona arrimahan markaanu isku duba ridno, inteedii badneyd way dhan tahay, laakiin anaa idinla socodsiin doona. Waxaan in yaroo kaftan aan ku daro, in yaroo kaftan aan ku daro hadalka halka walaalkay iyo adeerkay kasoo yeedhay. Wuxuu yidhi axmedow waxaa la leeyahay gacantaadu way adag tahay ayuu yidhi. Anaa u jawaabay taa waxbaa ka jira, haddii waxbaa ka jira, laakiin waxaa ka jira dee waad igu dhasheen idinka igu dhala idinka igu dhala waad igarabay kolka ballan ballanku waxa weeye marka ballanku waxa weeye aan isdhegaysanne ballanku waxa weeye anna intii taagtaydu ay tahay waan furi, idinkuna waa inaad furtaan. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil,
هول فضيديها جمالية ديت.